deeqsinnimadii qays baa qisadan soo baxday qays ibnu sacd ibnu cubaada markii saayadu ay dhammaatay oo ohligii jiraabkii uu timirtaa nabigu soo dhibana dhammaaday welina aan xuudkii cambarkii la helin ciidankana dhacsaal uu yahay yusacd intuu dhaqaaqay buu niman reemiyi ah oo gaala ah oo reer juhaynu u tagay wuxuu yidhi qays ibnu sacad yuu u tagay wuxuu yidhi niman yahow geelan hal iga iibiya oo maxaan kaaga iibinaa waxba ma haysatide hal wisqi oo timir ah ayaan madiina idinka siinayaa markaan tago ee hasha hadda isiiya ninkii reemiga wuxuu horta yaa taado man anta inaan ku gartiin kale wuxuu yidhi qays ibnu sacd ibnu cubaadaan ahay wuxuu yidhi alleelahay waa ku gartay abtirkaada muuqaalkaada iyo magacaada anu ma aqaan laakiin abtirkaad sheegtay waa garanayaa aabbahaana kolley hal laga waayi mahay kaxaysuur hash markhaatiyaal baa laakiin kaa rabaa afar saxaabuu soo kaxeeyo cumar ku jiro iyo markhaati ka cabuuri inaad ninkan hasha ka iibsaday hal wisqi oo timirna aan siin doono markaan madiina tago hashana kaxaysoo qasha oo nafta ku ceshada cumar wuxuu anu markhaati ka noqon maayo sayidina cumar maxaa jira qays xoolaba malihid buuri maxaad anaaba ku aqaanee wiil yaroo soolomaa tahay qayb xoolaba malihid maxaan ka markhaati gelaya cumar ood xagga iska fadhiiso inta kale markhaati kacday hashii baa la cunay haddana 300 hal xagee ka gaadhaa 317 saxaabi oo baahan maalin niskeed baa lagaga farxash raq weeyaba gabigeedaba lagu kala tagahaya maalinkii labaad baa haddana sidii yeelay maalin saddexaad buu sidii yeelay 6 halaad buu u gowracay saxaabada 6 halaad ayuu nin ka soo iibiyaa reemiyiga diin buu ku soo qaadaa markhaatiyaal buu sameeyaa ninkii u dambeeyey markuu hasha ka soo qaaday cumar baa wuxuu ku yidhi qays buu u tagay wuxuu qaysow ninkan qabo afwan abu cubayd ku yidhi abu cubayd oo qaba ninkaan maalin walba hal buu soo qaadi wuu noo gowrici markhaatina waa na gelinhayaa wuxuu hayana ma jiro marka naga qabo buuhi qays abu cubaydda hashi lixaad markuu gowracay buuhi bas jooji intaasoo dayn ah meeqa wisqi baa lagu leeyahay 6 wisqi wisqiguna waa maxay waa 60 suus 6 suus 6 igu dhufta meeqa wey 360 miya 360 laba iyo badh igu dhufta waa 700 iyo 800 900 oo kiilo raashin timira wey 900 oo kiilo oo timira wey waa hal tan oo timir ah yaa bixin kara abu cubayda marka saas u joojiyay asagoo u cabsanaya diinta badnideeda oga baqay qays ibnu sacad ninkii reemiga u dambeeyay wuxuu yidhi war hal wisqi oo timir ah sacd ibnu cubaada wiilkiisa u bayleen may kulli uu iska bixin doonaaye hasha u sii daayay inuu ka kaxaystay warkii baa gaadhay sacd ibnu cubaada madiina isagoo jooga ciidanka inuu baahday oo la rafaaday wiilkiisana 6 halaad tunkiisa intuu dayn ku qaaday inuu ciidanka u gowraco muslimiinta buu maqlay nin reemiina uu yidhi sacd ibnu cubaada wiilkiisa qaysa meel xin dhigi mahayo kullay diinta wuu bixin doonaa hasha kaxaysta sacd hawshuba ka cadhooday iyo cumar diidadiisaba ka cadhooday markuu soo laabtay 4 beeroodoo timiruu siiyey oo beer walba ay ka goodo 50 wisqi baa ka goodo markay bislaato geesi ma ogtahay sidiisuba deeqsi ilaahay ma ceebeeyo geesi allah xil furtaa la yidhaahdaa deeqsi allah xil furta xoolihii ugu horreeyey uu yeesho qays ibnu sacd muxuu ku helay muslimiin baahan oo dhibban inuu gobannimo iska baadhay gobbuuna ahaa nabi maxamed baa hawsha ogaaday qays wuxuu sameeyaa loo sheegay markaasuu wuxuu yidhi ina aljuuda min shiimati ahli hada albayt ina aljuud min shiimati ahli hada albayt deeqsinimadu iska dandoon ma ah nimankaane reer sacad waaba lagu yaqaanaa iyo qoyskay ka dhashay inay wax baxshaan nin waxayaa wax bixiya nimaan waxba haynin isku halayn rabbigay isku halayn iyo tolkii inuu tunka saarto hanti balaayiin raganimo way oo gobonnimo way dhaaftay taas ayadu shilinkii waxaad ku hayseen baad saa ileedin dhaas daba dhigaysaane ninkan wuxuu haya ma jiro
حول ملها لكن حاربيسا هي صحابة باهظة ودمانيسا إلهي لو أجر جاري أفر بيرودو تمرو تباي كجودة هي كنتم وسقي والله بقول وسقي باك جودة لا بقول وسقي حكوا لي ليه وسقي ليه وسقي وكوها لي إذن قبل نمدي كمت عمر نواجد أبو حجيلي هذا إنسان موذى هي قيله النص على وندين لها سعد يويل كيسو إن يصير أو حسابته ما أنا الموذين أبو عبيد ده مركز كورس ده وحكبق إني دينته كوب بدأته قصة مركز ماشي كوجرته